si wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya studiaha telefishinka universal ee magaalada london. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo cabdisalaan hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: midowga reer yurub ayaa salaasadii maanta ahayd ku dhawaaqay inay 7 iyo 20 milyan oo dollar oo dheeraada ay siinayaan waddamada abaaruhu ay ku dhufteen sannadkii hore ee soomaaliya, etoobiya, jabuuti iyo kenya, si markaasi wax looga qabto dhibaatooyinkii abaarahaasi ay ka tageen. maxkamad ku taalla dalka maraykanka ayaa dembi ku heshay nin u dhashay dalkaasi oo la sheegay inuu damacsanaa inuu ku biiro ururka al-shabaab ee dalka soomaaliya. soomaalida dalka maraykanka ayaa ka walaacsan xanibaadaha sii siyaadaya ee dowladda maraykanku ay saarayso baananka dalkaasi si markaasi laysaga hortaago kooxaha argagixisada ee dalka soomaaliya in lacaga ay ka helaan dalka maraykanka. maamulka puntland ayaa sheegay in dil khaarajiisa loo geystay nin ka mid ahaa dadka magaca ku leh deegaankaasi ee magaalada gaalkacyo, isagoo markaasi ka soo baxay masaajid uu ku tukaday. taliyaha bilayska somalilandna waxa uu ka warbixiyey dadaalka ay sii xoojiyeen ee ay ku soo qabqabteen tuug fara badan. wararkaasi iyo qaar kaleba goordho ayaynu isugu soo noqon doonnaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayaysiisa. kulanti wanaagsan mar kale. goor dhowna waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan jilaagii weynaa oo kana tirsanaa shaqaalaha telefishinkan universal cabdi jaylaani malaaq marshaale, oo inta badanna loo yaqaanay marshaale, oo dablay hubaysani salaasadii maanta makhribnimadii ay ku weerareen magaalada muqdisho oo goor dhoweydna ku geeriyooday halkaasi. ilaahay ha u naxariisto. warbixintaasi waxaanu idiin soo gudbin doonaa goor dhow. midowga reer yurub ayaa salaasadii maanta ahayd ku dhawaaqay inay lacaga dheeraada oo gargaara oo dhan 7 iyo 20 waddamada ku yaalla afrikada bari ee soomaaliya, etoobiya, kenya iyo jabuuti. waddamadaasi oo warbixinta ay soo saareen midowga yurub ay ku sheegeen in abaaro baani ay ku dhufteen sannadkii aynu kasoo gudubnay. haweeneyda xidhiidhiyaha waa amaba midowda yurub ugu qaabilsan gargaarka aadminimada oo la yidhaahdo Kristalina Georgieva ayaa warbixintan midowga yurub ka soo saareen xaruntooda magaalada Brussels waxa ay ku sheegtay in deeqda midowga yurub ay siiyeen waddamadaasi Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya laga soo bilaabo abaarihii baanaa ee sannadkii hore ay dhammayd 7.19 milyan oo lacagta yuroga reer yuruba. lacagtaasi oo midowga yurub ay u siiyeen 4 waddan dhinacyada gargaarka aadminimada iyo weliba horumarinta. waxaana midowga yurub warbixintooda ay ku sheegeen in abaaraha ku dhuftay waddamadaasi 4 sannadkii aynu kasoo gudubnay ay ahaayeen abaarihii ugu baanaa ee muddo 6 sannadood soo maro gobolkaasi. midowga reer yurub ayaa waxa ay warbixintooda ku sheegeen oo kale in la mahadiyey roobabkii kal hore ka da-ay gobolkaasi, iyo weliba bay yidhaahdeen howlaha dhinaca gargaarka ee ururada gargaarku ay ka sameeyeen halkaasi. howlahaasi iyo roobabkaasi oo marka la isku daro bay yidhaahdeen midowga yurub ishortaagay cunto la-aantii iyo macaluushii baanayd ee ka jirtay qaar ka mida waddamada gobolkaasi. hase ahaatee midowga yurub waxaa warbixintooda ay ku sheegeen oo kale in gobolkaasi weli ay ka jiraan gaajo iyo dad barakacaya iyo weliba xaalad ammaan darraahi. midowga yurub ayaa waxa ay sheegeen in lacagahan ugu dambeeyey ee 7.20 milyan ee dollar ee ay siiyeen 4 waddan ay ugu tala galeen sidii markaasi laysu hortaagi lahaa in raad ay kaga tagaan waddamadaasi abaarihii baanaa ee sannadkii hore ka dhacay halkaasi, isla markaasna loogu tala galay lacagahani wax lagaga qabto dhinacyada biyaha iyo nadaafadda iyo caafimaadka. warbixintaasina waxay ahayd tii midowga yurub maanta ay ka soo saareen magaalada Brussels. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa ku geeriyooday makhribnimadii salaasadan maanta ahayd magaalada muqdisho jilaagii weynaa ee majaajiliista ahaa ee cabdi jaylaani malaaq marshaale, oo inta badanna loo yaqaanay marshaale, kana mid ahaa shaqaalaha telefishinkan caalamiga universal.
ilaahay uu naxariistay marxuumka makhribnimadii salaasadii maanta ahayd ayaa waxaa ku weeraray isagoo ku sii socda gurigiisa rag dablay oo haybtooda ilaa imikaan la garanaynin. haddaba kadib markii lasoo xaqiijiyey geeridiisa ayaa waxaan goor dhoweed khadka telefoonka ee magaalada muqdisho ku wareystay isagoo markaasi jooga cisbitaalka madiina oo marxuumku ku go-ay wariyahayaga magaalada muqdisho maxamed maxamuud timcade. ugu horreyntiina waxaan weydiiyey weerarkaasi marxuumka lagu qaaday sida uu dhacay. cabdisalaam ariir, waa mahadsan tahay. marxuumka waxaa weerarka lagu qaaday wax yar salaadii maqrib ka hor intaan la gelin, isagoo kusii socdo gurigiisa isla markaana maraya meel u dhow gurigiisa. aan wax badan ka jirin ayaa kooxo hubaysan oo bistoolada ku hubaysan waxa ay la dhaceen rasaas. rasaasta koowaad waxaa laleeyahay markii ay ku dhacday cabdi zelani malaaq marshaale wuxuu sameeyey in uu la dagaalamo nimankii bistooladaha ku hubaysnaa. bistooladii ayuu kula dhagay, kadib afar xabo ayay ku dhufteen. saddex ka mid a waxay ugu dhacday madaxa, mid ka mid a xabadihiin waxay uga dhacday feeraha, taasoo markii keentay in loola soo cararo isbitaalka. kadibna isbitaalka marka la keeno saalada loo gudbiyay, intii dhakhaatiirta qalliin aysan gelinba uu geeriyooday. markaa marxuumku goor muu geeriyooday? wuxuu geeriyooday wax yar kadib markii rasaasta ay ku dhaceen. intaan lasoo gaarin kowdii fiidnimo ayuu geeriyooday. markii rasaasta lala dhacayna waxay ahayd lixdii iyo qadar daqiiqada ah. muddo ku dhawaad dhowr iyo toban daqiiqo intii isbitaalka loo soo waday iyo intii saalada loo gudbinay ayuu noolaa. kadibna saalada marki la geeyay, intaan waxba qaliina lagu sameyn, dhakhaatiirtuna gacmaha aysan la gelin, ayuu geeriyooday. ilaa haddana isbitaalka ayaan qol ka mid ah, qolka meedka isbitaalka madiina ayaanu dhignay. halkaas ayay dhammaan ku sugan yihiin hadda bahdii warbaahinta muqdisho, qaar ka mid ehelkiisii, dadkii la deganaa xaafadda degmada waaberi ee lagu dhaawacay, kadibna hadda maadaama uu geeriyooday. laakiin inkastoo weeraro sidan oo kale ah oo lagu qaado saxafiyiinta iyo dadka lamidka ahi ay magaalada muqdisho muddo dheer ka dhacayeen, timcada ma la garanayaa ilaa imika cidda dilkan marshaale ka dambeysay? cabdisalaam, lama garanayo. laba wiil oo dhalinyaro ay ahaayeen, bistooladay ku hubaysnaayeen. dadka deegaanka waan la hadalnay, qaar ka mid a oo soo raacay xitaa xilliga dhaawac uu ahaa marxuumka hadda geeriyooday, waxay noo sheegeen in raggan ay yihiin rag xitaa ku cusub degmada waaberi oo horay aan loo arkin, oo galabta un xilliga falka dilka ay geysanayeen un wasiyadooda la arkay. kadibna ilaa hadda aysan jirin cid ogaan karta halkay u baxsadeen, halkay ka yimaadeen markii hore. ilaa haddana waxay noo sheegeen dadka deegaanka ku noolaa in haba yaraatee aan la aqoonsan karin, dibna aan loo sii arag markii falka dilku ay geysteen oo horay ay uga kala carareen goobta. laakiin timcad, sida aynu ka warhayno, waxaa hore u jiray hanjabaado iyo digniino uga yimid marxuumka ururka Al-Shabaab, soo may ahayn? haa, cabdisalaam, way jirtay arrintaas, laakiin inkastoo muddooyinkan dambe aysan ku badneen, haddana intii muddo ka hor ama waqtigii ay u badnaayeen kooxahaas ay hanjabaadaha ee qadka telefoonka dadka uga geysan jireen, way jirtay hanjabaado noocaas ahaa oo, laakiin hadda waa laga soo gudbay. muddooyinkan dambe ma jirin wax hanjabaada la kulmay. sidoo kale marshaale goor dhow maanta duhuradii oo aan wada joognay xafiiska universal ee muqdisho, loomausan sheegin cid uu tuumaayo ama cid hadda uu isleeyahay way dili doonta. sidoo kale waqtiyo maalmaha qaar oo aan kaftami jirnay wuu ahaa nin aada u baqdin badan, is-ilaaliya, taxadir wanaagsan oo ka baqi jiray. markii wariyo la dhibaatay dhihi jiray war hal is-ilaaliyo, war yaa dhaqdhaqaaqa socodka hala yareeyo. marka isaga ma uusan jirin tuun gaara hadda uu qabay marka laga soo gudbaan jabaadihii horay uu la kulmay, maadaama mushaalo uu ahaa nin majaajiliiste caan ah soomaaliya, geeska gees laga garanayo, ilaa caalamka meel kasta soomaaliya joogta laga yaqaano. ilaa haddana cabdisalaam, waxaa amakaa ku noqotay tv di universal shaqaalihiisa muqdisho iyo dhammaan bahda warbaahinta soomaaliyaba ujeeddada mushaale loo dilaayo iyo waxa looga baahan yahay, maadaama tacadiga un wariyaasha uu ku koobnaa muddooyinka u dambeeyey hadda waxay noqonaysaa waddo cusub oo u furantay amaba ku furantay majaajiliistayaasha soomaaliya, maadaama majaajiliistihii ugu caansanaa oo majaajiliistayaasha kuwa ugu caansan uu ka mid ahaa cabdi zeylaani malaaq marshaale, allah u naxariistee, galabta muqdisho lagu toogtay. odayga ebeli waaye haye, xagga fariiso bir dhan ma laha odayga. haye, waxaa samaynaysaa bir ha la siiyo bir. haye, birta ha baqsado weliba. haye, waxyaabaha oo khaleelkana ka ilaali. haye, haye, mafahmaysaa, birna waa la siiyaha. ha, waxyaabaha khaleelkana waa laga ilaali.
وعسمينيسا ان كالكاليسا ذاك وفافاهيني ها روح على سمينها ها خاتكو على سمينها ايه كالكاليسا ميحكا اللي شودي اوه الهين حريستي جناها كورابيو مشاكلستي عانكا هاي عبدي شيلاني ملاق مرشالي وانت بدنا اللوية قاني مرشالي وكمي دها شقالها تلفشن كان عالمي يونيفرسل ودبلي هو بيساني مخرب نمدي سلاسدي مانتا هيدا كويرارين مقالة مقدشو مركي دنبنا كو جيريو داي اسبتال كمدينة اي مقالة مقدشو هدي عنو هاي شقالها تلفشن كان يونيفرسل وحانو تعسي قارسينينا اهلدي مرحوم كو كبحي الهي نهو نحريستو هل كاوركان كلا سعوتان نوى تلفشن كعالمي يونيفرسل ويدين كسو تبين ايا استوديها مقالة لندن نينو داشاي دالكا مرايكان كايا قرتينو دمعسانينو كوبيرو ورورك الشباب دالكا صوماليا نينكاسي ايا محكمات كتالة دالكا مرايكان كووحي كوحو كنتاي توماسا نضوضو حاريقا وعنا لغوصو ورم اياين مركي هوري نينكاسي لدمعسانين لغو قادو حاريق قاري يي لاشان ايا توماسا نضوضو حاريقا نينكاسي دنبيقا قرتي ايا وحالا يدا هذا شاكير مصري وانا سيدي دي اللباتن شير waxaan la qabtay bishii ogosay sanadkii 2010kii isagoo markaasii u sii xamaan urursanayay inuu tago dalka Soomaaliya si uu ugu biiro ururka Al-Shabaab sida ay sheegeen gariiqanada dacwada ku soo ogeeyay qaar fara badan oo kamid ah wadamada caalamku ay kamid yihiin Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya waxay u haystaan inay yihiin urur argagixisa oo gacan saar iyo xiriir weyn oo ka dhaxeeya ururka Al-Qaacida نكنا يوحى الله شاقين وقرتاي إنو اللعقة وقرية ورور كال شباب إساقو مركاسي دوني يي إن هولو وكوتل مامي جهاد لقسم يو ودامضة صومالي يي أفغانستان وعنا لغو صورها ويأي نكنا شاكر مصري ونن وشاقين يي لان تدمي باريست دل كمرايكن كي اف بي آي دا ومركاسي اسقرين يي ugu warramay sida uu damacsan yahay in weerar lagu qaado waxa uu ku tilmaamay dadka gaalada kadib markii la qabtay ayaa waxa la sheegay in walaabo uu ururinayay ururka Al-Shabaab iyo kooxo kale oo lagu tilmaamay inay argagixisay yihiin si markaasii ay u helaan hubka sida way wax u gumaada oo ay weerar uga geystaan wadamada ay joogaan dad fara badan oo Mareykanka ayaa lagu soo waramayay sanadihii tagay ay isku dayeen inay ka qayb qaataan dagaalada ururka Al-Shabaab ay ka wadaan dalka Soomaaliya dadkaasi Mareykanka la sheegay qaar koodna inay kuba geeriyoodeen wadanka Soomaaliya Shaakir Masri ayaa waxa la sheegayaa in bisha October 16-keeda dacwadahan lagu soo oogay xukunkoodu uu ku dhici doono haddaba arrimahan ay kamid yihiin dacwada lagu helay ninka dhalashadiisu ay Mareykanka tahay ee damacsanaa inuu ku biiro ururka Al-Shabaab iyo arrimahan lamidka ayaa dhowrkiisa nadoodee tagay dadka asalkoodu uu Soomaalida iyo Mareykanka waxa ay ku keenayeen dhibaatooyin waaweyn khaasatan marka ay timaado lacagaha dadkaasi ay damacsan yihiin inay wax weelaan dalka Soomaaliya wararka ka soo baxaya dalka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in dhibaatooyin la xadlay arrimahaasi ay haatan ku hayaan iyo walaacisa soo taraya dadka Soomaalida ah ee asal ee dadka Mareykanka ah ilaahde ee asalkoodu uu Soomaalida yahay waxana lagu soo waramayaa in dadkaasi qaar fara badan oo kamid ah baaranka Mareykanka ay imika ay joojiyeen lacagii ay u xawili jireen dalka Soomaaliya oo taasina dhibaatooyin baan ay ku keentay iyo warwar xoog leh dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Mareykanka wararka naga soo gaaraya dalka Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in nin Kongreska Mareykanka ka tirsan oo isaga laga soo doorto gobolka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Minnesota uu sheegay in talaabooyinka iyo sharciyadan la adkeeyay ay tahay oo looga gol leeyahay in wax laga qabto sidii lacagaani u heli lahayn kooxaha argagixisada ee ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab laakiin taasi aanay ka dhignayn buu yidhi in dhibaatooyin loo geysto ganacsiyada markaasi ay leeyihiin dadka Mareykanka ee u soo haajiray wadankaasi si markaasi ay uga ceeshaan oo ay uga macaashaan hawlaha wadankaasi ay ka wadaan waagaag wali waxaan nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Universal Studio-hiisa xarunta magaalada London
magaalada muqdisho ayaa iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee rabadaanta waxaa raashin ka qaybisay mid ka mid ah hay-adaha samafalka waxaana raashinkaasi loo qaybiyey dadka barakacayaasha sida uu noogu soo warramay wariyahayaga magaalada muqdisho lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan islamarkaana dad fara badan oo barakacayaal ay ku jiraan xerooyin ku yaalla magaalada muqdisho oo ay dhibaato fara badanna ku haysato ayaa mu'aasasada waxbarashada iftin waxa ay maanta qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku jira kaamuka ku yaalla magaalada muqdisho ay u qaybisay raashin isugu jira bur bariis sokor saliid iyo sidoo kale timir kuwaas oo ay sheegtay inay ugu talagashay in bisha barakaysan ee ramadaanka ay uga baxaan dadka loo qaybiyey raashinka ayaa waxay ahaayeen dad aada u liitay islamarkaana ku nool qaar ka mid ah xerooyin ku yaalla magaalada muqdisho isku duwaha howlaha samafalka ee mu'aasasada iftin daahir macalin yuusuf ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay ujeeddada dadkan ay ugu qaybiyeen iyo sidoo kale halka ay ka timid deeqda dadkan loo qaybiyey waxaan halkan ka qaybinaynaa raashin isugu jira bur bariis sonkor saliid iyo timir oo igu deeqday mu'aasasada waxbarashada iyo horumarinta ee iftiin ee degeenkeedu yahay dalka ingiriiska raashinkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada ay ugu tala gashay bisha ramadaan dadka ku barakacsan dalka soomaaliya ma ahan markii ugu horreysay ay mu'aasada iftiin ka qaybiso raashin ama ay u qaybiso dadka ku tabaalaysan magaalada muqdisho nadiifo xuseen maxamed oo ah guddoomiyaha kaamka alhidaayo ee laga qaybiyey maanta raashinka ayaa dhankeeda waxay u mahad celisay mu'aasasada waxbarashada ee iftin waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay maadaama dadka kaamkeeda ku jira deeq la soo gaarsiiyey waa u mahadcelinaynaa hay-adda iftiin noo keentay raashinkan dadkaan uuna helin muddo 7 bilood raashin qallayla dad mudan oo dhibaataysan oo curyaamin iyo dad indhale iyo waayeelo ay ku jiraan waan u mahadcelinaynaa inta noo soo dhiibtana ajir iyo xasanaad allah ka siiyo qaar ka mid ah dadkii loo qaybiyey raashinka ayaa waxay u mahadceliyeen dhammaan mu'aasasada waxbarashada ee iftin ee maanta deeqda raashinkaas soo gaarsiisay waxa uu mahadcelinaynaa walaalaheen oo allah uu mahadcelinaynaa walaalaheen oo hay-adda oo iftiin ee uu mahadcelinaynaa 7 bilood aan raashin la-aan ahayn haddana inay badarna nasiya u jeednaa waa mahadcelinaynaa waa mahadsan tihiin insha allahu tacaala waxay ay noo keeneen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin annagana waa u mahadcelinaynaa isla magaalada muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaaladaasi iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State Dayib Maxamuud Sheekh oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho waxaana kulankaasi lagaga dhawaaqay isbahaysiga madaxa bannaan ee loo bixiyey turxaan bixinta Soomaaliya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Tim Cadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu magacaabay isbahaysiga madaxa bannaan ee turxaan bixinta Soomaaliya oo lagu magacdaray isbahaysiga Ifiso kaas oo la sheegay inuu ku shaqayn doono inuu ka hortago in xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya loo soo xulayo ay ka mid noqdaan hogaamiye kooxadii ka jiray Soomaaliya iyo sidoo kale dad ka soo qayb galay dhibaatooyinkii 2020-ka sano ka dhacay Soomaaliya munaasabadda ayay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiin aqoon-yahanno madaxweynayaal maamul goboleedyo ka socday iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay TV-ga Universal iyadoona dhammaan madaxdayaalkaasi ka hadashay ay isku raaceen in loo baahan yahay in la helo xildhibaano wanaagsan oo aan ka mid ahayn kuwii ka qayb galay dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya 2020-ka sano ugu horeen ayaa halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa kaas oo sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo isbahaysiga la dhisay islamarkaana uu ka codsanayo dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya inay qaadato talada isbahaysigan ay soo bandhigayso oo ku aadan in xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka cusub laga fiirsado madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State islamarkaana ah agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee North America Dayib Sheekh Axmed oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xulo xildhibaano muhiim ah islamarkaana aqoon leh kana soo baxay jaamacado ay wax badan ugu qabtaan dalka Soomaaliya waxaana Dayib uu sidoo kale sheegay in haddii xildhibaano wanaagsan la keeno la heli karo madaxweyne wanaagsan oo ay soo doortaan inaan u baaqo walaalahayga Soomaaliyeed ee soo xula doona xildhibaanada inay xushaan cid walba ciday karti badan tahay
ka soomaalisan tahay, ka wadalisan tahay, ka aqoonyahaysan tahay. Runtii waxaan aaminsanahay haddii la helo xildhibaano ka madax banaan maxaa la yidhaahdaa waxyaabahaas oo dhan ee ku sifoobay wanaagga, waxaan qabaa in la heli kara madaxweyne wanaagsan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga inay cid walba soo xulata ninka ugu wanaagsanayso u fiiri. Ninkan waa oday, waa kaabaqabiil, waa intaa soo socday, laakiin ay xushaan cid walba cidday ka wanaagsantahay ka wadanaysantahay. Gabagabadii munaasabadda ayaa ujeeddada isbahaysigan loogu dhawaaqay waxaa saxaafadda u akhriyay islamarkaana warbixin kooban saxaafadda ka siiyey xasan shire sheekh oo ah guddoomiyaha isbahaysiga madaxa bannaan ee turxan bixinta soomaaliya ee efiso, kaasoo sharaxay ujeeddada ay u dhiseen isbahaysigan iyo sidoo kale waxa ay qaban doonaan. maanta waxaa meeshan looga dhawaaqay isbahaysiga madax bannaan ee turxan bixinta soomaaliyeed oo ka shaqaynaya laba arrimood baa u ah salwa waxay tahay inay adkayso awoodda odayaasha dhaqanku ay u leeyihiin in ay ku jagreeyaan amba ay iska ilaaliyaan dad dhagarqabayaala in ay liiska ku soo baxaan soo aadaya baarlamaanka soomaaliya wakhtigan. laba taariikhii bay arrintan ay leedahay. midka koowaad waa markii ugu horreysay 1968-kii laga bilaabo, waa markii ugu horreysay ee siyaasad furan waddanka dhexdiisa ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. waxgarad, odayaal dhaqan, haween, dhallinyaro oo dhan ay wada joogto. marka intoodaas waxaan isleenaha maanta amba imbagaati kuma xaraysna, amba meel carta la yidhaah ma joogaan, amba magaalo kale ma joogaan, magaaladoodii caasimadoodii joogaan, waxay awood u leeyihiin collectively inay inta wada fiiriyaan ee magacyo run ah oo wanaagsan ee waddankan wax u tari karaya inay soo hormariyaan. isbahaysiyada arrimaha bulshada iyo kuwa siyaasadda ka shaqeeya oo inta badan lagu magacaabo magaalada Muqdisho islamarkaan looga dhawaaqo ayaan la ogaan karin waxay ku soo kordhin karaan siyaasadda Soomaaliya oo iyada marba mare ka dambeysay. magaalada Muqdisho oo muddo ka badan 20 sannadood aanu ka jirin maamul hagaagsan oo taabagali ayaa sida la qiyaasi karayo waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo xagga nadaafadda. haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa iminka soo saaray qorshayaal cusub oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka dhinaca nadaafadda iyo weliba fayadhowrka. warbixintana waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Axmed Nuur Cali Maxamed. kadib kulan muddo 4 maalmood oo gudaha magaalada Muqdisho uga soconayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha dowladda hoose ee qaabilsan nadaafadda iyo caafimaadka ayaa waxaa maanta laga soo saaray gabagabadiisa bayaan la xiriira sida loo maamulayo caafimaadka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo in loo baahan yahay in xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo dadka degan Muqdisho ay iska kaashadaan qaabka loo daryeelayo nadaafadda iyo caafimaadka guud ahaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee ka qaybgalay kulankan ayaa kula dardaaramay shaqaalaha dowladda hoose ee qaabilsan fayadhowrka iyo caafimaadka caasimadda Muqdisho in ay kala shaqeeyaan dadka deegaanka ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka deegaanku ay si weyn uga shaqeeyaan caafimaadka Muqdisho. shaqaalaha dowladda hoose ee qaabilsan fayadhowrka iyo ilaalinta caafimaadka ayaa dhankooda iyana kusoo bandhigay kulanka intuu soconayay warbixinna la xiriira qaabka la isaga kaashan karo in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Muqdisho. Nuur Maxamed Maalin oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay qaabka uu u socday kulankan maalmihii la soo dhaafay iyo waxyaabaha la iskula soo qaaday. waxaa la isku faray sidii bulshada adeegyadii habacsanaa oo xagga fayadhowrka ah si loo soo nooleeyo, loo dardar geliyo, loo wacyigeliyo bulshada in ay ku dadaalaan nadaafadda, ha noqoto xagga raashinka, ha noqoto xagga cabitaanada, anikayn nooc kasta ay tahay in laga wacyigeliyo. gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka shacabka in maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeeyaan nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Muqdisho. marka waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan inuu noqdo barnaamijkii magaalada dhinaca caafimaadka ka nabadgelin lahaa, in maqaayadihii, suuqyadii, ummadii, guryihii mashruuc hadda waxaan la rabay in ugula daro in magaaladan laga shaqeynayo hadda in ay noqoto magaalo cholera free city
magaalo oo mataqaana waa laga hortagi karaa koleeraha waa xiliyada u dhaco xiliyada roobka uu jiro. maamulka gobolka banaadir ayaa waayihii dambe waxa uu waday howlo lagu hormarinayo gudaha caasimada muqdisho, waxaana kulankan looga hadlayay fayadhowrka oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho oo qayb ka yahay horumarka maamulka gobolka banaadir uu ku sameeyey magaalada muqdisho. axmed cali maxamed, wasaaradda warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a maamulka Puntland oo tafaasiil ka bixiyey nin nabadoona oo magac lahaa iyo walaalkii oo xalay lagu dilay oo dable aan la garanaynin ay ku khaarijiyeen magaalada Gaalkacyo, isla weerarkaasina waxaa lagu dhaawacay nin saddexaad oo la socday nabadoonka iyo walaalkii. waxaa kaloo aanu idiin haynaa warbixin ku saabsan aqoon isweydaarsi ka dhacay magaalada Nairobi oo lagu eegayey dhibaatooyinka haysta dadka qaxootiga ah ee waddanka Kenya ku nool, ee laakiin xeryaha aan ku jirina iyagu markaasi door bida in magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ay ku noolaadaan. balse marka hore aan eegno Somaliland, taliyaha bilayska Somaliland ayaa tafaasiil ka bixiyey howlgallo baahsan oo ay bilaysku sameeyeen oo ay ku soo qabqabteen qaar uu ku tilmaamay inay ahaayeen tuugtii xadhkagoyska ahayd ee aadka loo yaqaanay ee magaalooyinka Somaliland. warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab. shirkan jaraa'id ee uu qabtay maanta taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa waxa uu kaga hadlay howlgallada ay baryahanba sameeyeen ciidanka booliska Somaliland inay ku soo qabqabteen tuug gaadhaysa ilaa iyo konton tuug oo caadaystay falalka tuugnimada. halkan waxaan idinku soo bandhigayaa in maadaama bishii Ramadaan ay barakeysay lagu jiro in ciidanka booliisku uu weeganba ku jiray howlgal ballaaran oo ah howlgalladiisii joogtada ahaa, taasoo aanu ku sii xoojinayna amniga, waxaana kaga qabananno tuugta oo muddooyinka dambe cabashadooda badnayd. waxaana ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen tuug ka kooban konton oo ah habitual caadaystayaal u badan, kuwaas oo 34 ka mid ah la horgeeyey maxkamadda loona gudbiyey xabsiga, inta kalena si dhaqsa aanu horgeyn doono. hawshaasina waa hawl soconaysa. sidaas ayaan bulshada reer Soomaaliland siiba caasimadda u sheegayaa dhammaan gobollada kale, taliyaasha qaybaha sidaasoo kale inay howlgalka iyo amniga guudba xoojiyaan ayaan iyadana halkan uga soo jeedinayaan farayaa. geesta kalena waxa uu taliyuhu digniin u diray wadayaasha basaska ee qaaday ciyaare iskuulka oo uu sheegay inay waqtiga rawaxadda ay waddada ku maraan si xawliya, islamarkaana ay dhimaan isbiilka ay basaskaasi ku socdaan. oon iyagana ugu jeedinayaa digniin iyo wuxuu sheegmo basaska caasimadda ee ardayda qaada, kuwaasoo high speed ku socda, khatarra geliya arday badan oo ay sidaan. waxaan halkan ugu sheegayaa oo uga digayaa inay ka waantoomaan speedka ama xawliga saayidka ay ku socdaan. waxaanan halkan ugu digayaa in talaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo isugu jirta ganaax iyo ciqaab haddii ay ka waantoobi waayaan. waxaa kaloo halkan maamulayaasha iskuulada kala duwan ka codsanayaa in ay u sheegaan maadaama ay kiroolayaal yihiin inay iska ilaaliyaan xadgudubka ama socodka dheeraadka, wixii intaa dhaafsiisan waajibkayaga ciidanimo ee biliisnimo aynu bulshada ugu adeegano ayaanu ku qaadanaa. waxaa kale oo uu taliyuhu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay ciyaalada iyagoo isku laayaa kooxa kooxaha waqtiga kubadda oo waalidiinta ka codsaday in ay ciyaalkooda ka warhayaan balse aanu waalidiintu ka daba iman oo keliya marka la xidho. waxaa jira niman dhallinyara oo had iyo jeer isu dilo koox koox, oo mara horena aan ka hadlay dhallinyaradaas oo ah dhibaato soo korodhay oo laba gruub had iyo jeer isu dila. labadaa gruub waxay baashaad ka bilaabataa ciyaaraha oo had iyo goor marka ciyaaraha ka dareena ay islaayaan amaba waxyaalo kale ay isugu yimaadaan. dhallinyaradaas oo imika hawsha ugu adeega ciidanka booliiska hor jiraan waa arkasaan xaafadaha magaalada Hargeysa kala duwan, had iyo jeer ciidanka booliiska oo ay dhallinyarada ay siriyanayaan, iyagana waanu qabanay maalin looyto dhowr iyo soddoma aanu qabanay, waxaana la horgeeyey maxkamadda ilaa shalay na waxaan ku jiraa howlgal ballaaran oo dhallinyarada ku wajahan. iyagana sidaasi leeg waxaan waalidiinta si sharaf leh ugu codsanayaan ugu soo jeedinaya inay ubadkooda ka war qabaan, istamarkaana ay ku waaniyaan in ay iska rabashka iyo dhibaatada iska ilaaliyaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa. maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa tafaasiil ka bixiyey
weerar xalay lagu khaarajiyay magaalada Gaalkacyo. Nin nabadoon ahaa oo magac ku lahaa deegaankaasi iyo walaalkii isla weerarkaasi ayaa waxa lagu dhaawacay nin saddexaad oo labadaasi marxuum la socday. Weerarkan ayaa waxa uu ka mid ahaa amaba uu ahaa weeraradii ugu dambeeyey ee lala beegsanayo dadka magaca ku leh deegaankaasi oo ay geysanayaan dable aan markaasi la garanaynin. Wariyahayaga magaalada Gaalkacyo ayaa warbixinta noo soo diray. Gudoomiyaha gobolka mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay xarunta gobolka ayaa si kulul uga hadlay dilal habeenkii xalay ah ka dhacay xaafadda Garsoore ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo loo geystay nabadoon Cabdullaahi Maxamed Faray iyo walaalkiisa, iyadoona dhaawac loo geystay qof kale ee la socday marxuumiinta geeriyootay. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin in la daba jaro wax ku oolka gobolka mudug. Ilaahi raajicuun, waxaa xalay la oran karaa Cabdullaahi Maxamed Xasan iyo Cismaan Maxamed Xasan xalay lama dilin. Waxaa la dilay markii raggii iyaga la midka ahaa ee maqaawiirta ahaa ee birmageydada ahaa ee labeenti Gaalkacyood ahaa. Mid walba waxa weeye isagoo aan waxba galabsan oo masaajid sii gelaya ama isagoo masaajid ka soo baxaya la dilay, marka ayaa la dilay ayaa la oran karaa xalay lama dilin. Waxaa kaloo isweydiin mudan inaynu xasuusano waxay ahayd sanad guuradii sanadkii hore, hadda Ramadaan, markii raggii waxgaradka ahaa ee hogaamiyeyaasha ahaa ee Gaalkacyood oo Xasan Waloora uu ka mid ahaa, Axmed Cismaan Gaatax uu ka mid ahaa, Ramadaankan Ramadaankiisii hore ayay ka mid ahaa ayay ahayd. Waxaa kaloo intii u dhexaysay la dilay xildhibaan, waxaa la dilay sargaal, waxaa la dilay caaqil, waxaa la dilay aqoonyahan, waxaa la dilay suxufi. Intaa waxa weeye waxaa la oran karaa wax ay galabsadeen lama arko. Waxa lagu beegsanayay waa dadkan dadkii madaxda u ahaa, dadkan dadkii wax ka garanayay weeye, dadkan madaxa ka gura ayay ahayd si aysan u noolaan oo aysan u sii jirin. Runtii waxaa la oran karaa inay lagama maarmaan tahay in la joogo waqtigii dadku ay damqan lahaayeen sida ay ummaduhu u damqadaan, inaynu taagannahay waqtigii aynu baraarugi lahayn sida ay ummaduhu u baraarugaan, waqtigii aynu dhiidhiyi lahayn sida ummaduhu. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in wada shaqeyn xoogan ay dhex marto shacabka iyo laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal amaandiriya ka wada gobolka mudug. Sida ay ummaduhu u baraarugaan, waqtigii aynu dhiidhiyi lahayn sida ummaduhu u dhiidhiyaan. Waxayna gaaray, waxaa la oran karaa wax inoo haray lama arko. Haddaynan ka dhiidhiyin oo aynan ka damqan dhibaatada ina haysata, maxaa la inoo dilayaa inaynu isweydiinno? Inaynu isweydiinayaa ina dilaya? Inaynu isweydiinno xaggee layna ka dilayaa? Waxaa xaqiiqa ah haddii raad raac lagu sameeyo oo daacadnimo ay jidho in waxa la gaaray ee laga guul gaari lahaa, laakiin meeshii xaqiiqada laga raadin lahaa ama cadowga laga beegsan lahaa in sokeeyihii dhexdiisa laysku mashquuliyo in la yidhaahdo waa hebel iyo waa reer hebel. Waxaynu u baahannahay gobolku inuu isbeddel dhaba laga sameeyo in la sababtoo ah dilalka qorshaysan ee Gaalkacyo ka dhacayo oo dhan waa qof masaajid sii gelaya iyo qof masaajid ka soo baxaya. Hadalka ka soo baxay maamulka gobolka mudug ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay jireen howlgallo ay wadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee maamulka Puntland, kuwaasoo dhowaan laga keenay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Nimin Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo. Xeryaha ku yaalla degmada Dhadhaab ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya waxa weeye waqtigan xaadirka xeryaha ugu waaweyn ee qaxootiga ee ku yaalla caalamka. Xeryahaasna waxaa ku jira dad tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin nus milyan qof. Dabcanna sida laga warhayo qaxootigaasi waxay u badan yihiin Soomaali. Haddaba magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa waxaa ka dhacay aqoon isweydaarsi lagu eegayey kuwa ka midka dadkaasi qaxootiga ee iyagu door bida inaanay xeryaha qaxootiga ku ekaanin, laakiin iyagu magan gala magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi lagu eegayay dhibaatooyinka ka hor yimaada dadkaasi qaxootiga ee magaalooyinka gala ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo shaqooyinka. Warbixinta waxaa nooga soo waramay wariyahayaga Siciid Xasan Anteno. xarunta dhaqanka Faransiiska Alliance Française ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa maanta lagu qabtay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo wajaha qaxootiga ku nool magaalooyinka. Hay-adda Danish Refugee Council DRC ayaa ku soo bandhigtay xarunta daraasad dhinacyo badan taabanaysay oo soo ururinteeda ay qaadatay muddo dhan 6 bilood, taasoo ay ku ifisay habnoololeedka guud ahaaneed ee qaxootiga ku nool magaalooyinka dalka Kenya, sida dhibaatooyinka nololeed ee haysta, sida sharci la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo kuwa shaqo la'aanta.
مشروع عن علم بارسد كو جهان دباتوينكا قحوتيغا مغالوينكا ايا سيس عن دونا هالغا سو بندقستي سونا لغو قابان دونا قيبا كلا دوان اوكاتي سان دالكن كينيا اغا سماها قود دي ار سي دالكن كينيا ديفيد كانجيتي وهذا الكجيدي قوبت ايا سي وين اغو ديراضي تاريخ دا قحوتيغا سيدا ايا هي ادا سي مرولي با اغو داداشو وحو قابشادو دا يسيدو كلا وحيابها لوغا باهاي And the ideas that you find in this report are not ideas from DRC and UNHCR, but they are ideas and strategies that have been proposed by many of you that are seated here. And for us, the launch of this report then forms a very good forum for the wider community to know what is contained in that report and to see how we can carry that forward. And I'm glad Melissa asked that. What is it that is going to happen next after this report? waxa maalgelinaya mashruuc aan waqtiga dheer qaadanaya hay'adda jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan qaxootiga UNHCR waxaana hirgelinaysa hay'adda Danish Refugee Council talaabadan ayaa ah mid aan hore looga baran hay'adaha u dhaqaaqa qaxootiga waxaana hore culayska iyo diirada loo saari jiray qaxootiga ku jira xariyaha halka kuwa magaalooyinka la dayici jiray waxa ka soo qayb galay aqoon iswaydaarsigan qodobadan ka soo jeediyay xubno ka socday dawladda dalka Kenya gaar ahaan wasaaradda shaqada laamaha socdaalka iyo kuwa amaanka dawladaha hoose ururka caalamiga ee shaqaalaha adduunka ku xigeenka UNHCR isku duwaha DRC madaxa DRA EU da iyo dhinacyo kale oo fara badan dadka qaxootiga oo iyaguna halkaasii qodobada ku lahaa ayaa tilmaamay in caqabadaha ku gadaama noloshooda ay fara badan yihiin sida booliska oo gabadfalo kula kaca qaxootiga haday sharci wataan iyo hadaanay wadan dalkan Kenya ayaa waxa uu hooy u yahay kuna nool qaxootiga kala yimid dalal kala duwan sida Ethiopia, Eritrea, Somalia iyo dalalka harooyinka waaweyn iyadoo qaxootiga ugu badan ay yihiin Soomaali intooda badan ku nool xariiq qaxooti tan adduunka ugu weyn oo ah dhadhaab kuna taal gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya aqoon iswaydaarsiga lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Faransiiska ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu si gaar ah u ifinayay dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo wajaha qaxootiyada ku nool magaalooyinka Saciid Xasan Anteeno TV Gan Universal Nairobi wararkii caalamiga ah ayaa wali noo soo socda oo ay ka mid yihiin ugu yaraantii 8 askari amaba 8 qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay wadanka Yemen gaar ahaan magaalada Sanca ilaa 3 qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ay iswaydaarsadeen ciidamada ka tirsan kuwa Bileyska iyo rag daacad ah wali madaxweynihii hore ee waddankaasi Cali Cabdulla Saalax dagaal aad u baan ayaa salaasadii maanta ay ka dhacayay magaalada ugu weyn ee waddanka Suuriya ee Aleppo waxaana lagu soo warramayaa in xoogaga mucaaradku ay beeniyeen in laga qabsaday degmooyin ka mid ah magaaladaasi wararkaasi goor dhow ayaynu isugu soo noqon doonaa balse imika qadar yar oo kooban xayeysiisa ladan express ugu yaraantii 8 askari oo Bileyska ka tirsan ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen ilaa 30 kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen kadib markii israsaasayna ay dhex martay qaar ka tirsan ciidamada Bileyska iyo rag wali daacad ah madaxweynihii hore ee waddanka Yemen Cali Cabdulla Saalax wararka ka imanaya waddanka Yemen ayaa waxay sheegayaan in iskahorimaadyadaasi ay dhaceen salaasadii maanta ahayd subaxnimadii oo ay una dhaxeeyeen rag Bileyska ka tirsanaa iyo rag iyagu hore ugu shaqayn jiray ilaala ahaan laakiin Bileys rasmi aan ahayn oo damacsanaa amaba dalbanayay in Bileyska si rasmiya loo qoro lacago magdhowana la siiyo islamarkaasna mushaarooyin loo qoro raggaasi dableyda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markii hore waaxda Bileyska si aan rasmi ahayn ay ula shaqayn jireen oo ay isku gadaameen xarunta dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taala degmada la yiraahdo Al-Xasaba ilaa iyo maalintii Axad iyagoo go'doomintaasi waday waxaana ay dalbanayeen in la qoro ciidamada Bileyska rasaastii ay iswaydaarsanayeen oo googoosa oo ka dhacaysay qoryaha darandooriga u dhacay ayaa lagu soo warramayaa in laga maqlayay magaalada Sanca waxaa lagu soo warramayaa in raggaasi dableyda ahi si aan rasmi ahayn ay ula shaqeynayeen ciidamadii Bileyska uu hoggaaminayay Maxamed Cabdulla Al-Qawsi markii ay jirtay xukuumaddii madaxweyne Cali Cabdulla Saalax
warka caalamka ayaa intaasi ku dhan. Wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ahaa majaajiliistihii caanka ahaa ee ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Cabdi Jaylaani Malaaq Marshaale, oo inta badan loo yaqaanay Marshaale, oo fiidnimadii salaasadii maanta ahayd dab lay hubaysanay ay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho markii dambena ku geeriyooday cisbitaalka Madiino loola cararay. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Marshaale. warkii caalamkuna intaasi ayuu nagaga dhan yahay. intaynu dib u kulmayno dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.